maanta caawada taariikhdu waxa weeye oo soo gelayso 29kii bisha lixaad 2021 waa maalinta habeen talaada soo gelayso waana saqdii dhexe 6 saac iyo xoogaa talaada soo gelaysa ilaahu ambiirka beeline waxa waaye waa George wakas boqorka wakas kuli 9 xabo waa isku wada mid muxuu ahaa taariikhdu waa 29 bisha lixaad 2021 xarbi waan ku qoray xarbi sida muxuu ahaa ballantu ay ahayd marka waxa weeye haddana waxaan isku dayeynaa dhinaca kaleeto oo inaan isoo sawiro bal la socda insha allah biidnillaahi kariim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.